intaysan maraykanka ka dhigin ninka madaw adigu maxaad ahayd ameerika ma qorto markaas waxaan ameerika u caraysnahay haddaan ka qoraya laakiin qofna ma tusays haye isanaayo wiilka soomaaliga inuu san ooyin loogu talagalin ooyo ku jirto aabahay markuu dhintay anahaayo aabahay ma rabo waxa ugu dambeeyo arko wiilkiisa ooyinaa inay tahay markii hore waxaan ahaa wiil soomaaliya dooxada nugaal ari ku raaco dhulkiisa yaqaano xasaskiisa yaqaano dhulkiisa difaacdo isku kalsoon waxaana wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mar meelba aad joogtaan iyo marwalba aad intahay halkani waa hodmin shabana waxaan ahay hodmin cadceed geelle ku soo dhawaada barnaamij xisiisa wata waxaa noo martiya booyax faarax jaamac oo ah nin dhallinyaro ah oo qora ah islamarkaasina wax ku qora luuqadda ingiriiska buuggiisan ayaa soo baxay dhowaan waxa uuna soo jiitay dhammaan indhaha caalamka reaction badanna waa laga bixiyay ama falcelin buuggan magaciisa waxaa la yidhaahdaa america made me a black man intaysan maraykanku kaa dhigin ninka madow adigu maxaad ahayd markii hore waa ku maasan tahay shooga inaad ingeen baad gelaysay waxaa kaloo ku farxay inaad soomaali tahay suuradda soomaali leedahay soomaalida jeceshahay u istaagtay gabdhaha soomaaliya u istaagtay maasha allah marka labaad waxa weeye markii hore waxaan ahaa wiil soomaaliya dooxada nugaal ari ku raaco dhulkiisa yaqaano xasaskiisa yaqaano dhulkiisa difaacdo isku kalsoon geela jecel habeedda uu barafuun u ahaa kabacdina dee maraykan baan tegay markaasa waxaa la yidhahay waxaa ku ah barafuun calvin klein calvin klein ma aqaanaa waa may habeeddaan aqaanaa marka nin habeedda barafuun u ahaa oo maraykan tegay oo lagu dhahay nin madowaata aniga indhaha iga fiirin oo wax laga caroodo marka qofka qoraaga markuu caroodo qalinku qaataa marka waxaan ahay nin carooday oo qalinka qaata aad baad umahadsan tahay in badanna waxaan ku faraxsanahay walow su-aasha aan hormariyay inaan hodmasho kugu soo casuumay farxadna runtii ii tahay mar kale buuggan waxaa ku jira sheekooyin badan oo meelo badan lagu qoray bal horta maxaa kooskareeyay marka hore noqoto waxaa kooskareeyay kontameeyadii nin madow baa jiray waxaa lihi jiray chinua achebe wuxuu qoray buug la dhaho things fall apart wuxuu ka qoray nin cadaana ayaa buu qoray wuxuu ka qoray africa africa markuu ka qoray wuxuu dhahay dadkan waa savages waa daanyare u dhow yihiin wiilkan madow nigeria ka imaada ayaa xanaaqay buug ayuu qoray buug waxaa lahaa things fall apart uu jawaabayo ninka cadaanka u dhahayo annagu waxaan ahay dad noocaas dad afrikaana nahay anigana sidii oo kala dhacday waa xanaaqay dad baanu xanaaqay rabo inay bahdilaan buuggaas baan qoray maxaa keenay xanaaqaislada xanaaqa waxaa keenay dee anuu og waxaan ahay qofkaan ahay soomaali ahay isku kalsoon dalkayga og gabayaa ah dadkii quruxda badnaa kasoo jeedo ma ogolaan karo waxaa ninka madow lagu sameeya maraykanka bahdilaad ma qaadan karo xaraami karta marka waxay noqotay ama inaan qoriga qaato ama inaan qoriga qaato ama inaan qalin qaato maadaama qoraa ahay marka qalinka iyo qoriga hadda saaca la joog waxaa awood badan qalinka soo maaha aad iyo aad hadda fiirika hadaan kula fadhiyaa buuggeyga reaction mar badan bixinaya adduunka anigana halkan baan joogaa abaar xilli ka hor wixid baan anugu soo arkay buuggaaga waana sababtan kuu soo raaday waa tahay soomaalida iyo dadka madowga ahay buuggan maxay ka faa'iidi karaan maxaase laga faa'iiday buuggan qofka soomaaliga uu heliyay qofka madowga o dhan uu heliyay uuna taariikhdiisuna way dheeraan doontaa buuggu waa cunug dhashoo kale cunuggan markuu 15 gaaro ama 18 gaaro maraykanka uu tagaa qofku guursan doono shaqal kuma lihid wuxuu samayn doono shaqal kuma lihid qofkii waa qaangaar buu noqdo buuggan waxaan u qoray ummaddaas inaan runta ka sheego oo dhow waxay yihiina sheego wuxuu lahaanayaa nolol gaara uu sii soconayaa oo dee dhaxal buu noqonayaa waxaan u qorana dadkeennii oo dagaalada 40 sano maraayo aabbihii qori buu watay wiilkii igardaadiyey uu ku dhintay qoriga anigana maanta wiilagaaga dhacdaa marka qof wiilka soomaaliga wuxuu u baahan yahay markaana wiilka soomaaliga gabadha soomaaliya waa ku jirtaa we one unit yaa la kala saarin waaala kala saaraa waa hal markaan arkay waxaan socdo waxaas dhahay buug at least dadkeena ka turjumi karo qor oo qofka ingiriiska ku hadla markuu akhriyo oo dhigi karo wow dadkan waa dad aan caadi ahayn oo run ah
wax beena kuma darin gabyaha manahay ha dad dadheer manahay ha dad suka soo manahay ha dad xurriyada jecel manahay ha dad geesiina manahay ha marka wuxuu dhan waarum adoo laba dhinac ka eegaysid caqabad iyo faa'iido buu gaar ku soo baxay maxaa ku soo laabtay labadaba ah wallahi faa'iidada badan caqabadu xiyaalo badan aan ogeyn baan ogahay aan buugaan hadda falcelinta lagu sameeyey madowga aad bay u jeclaadeen soomaalidu weli si fiican akhriyaal ma ahan laakiin wuxuu jeedaan qof soomaali inuu qoray u eg marka buugga iyagaas kale oona maaragtay ayagaa igu dhowaa dadkaygii madowguna waxay u arkaan buuggan nin dagaal ku jiro inuu qoray markay arkaan way u duceeyaan markay arkaan waxay dhahaan meeshana laka ayaa taabatay ku leeyihin haa buuggan waa maalkum oo kale dhahaan marka waxay kaloo isiiyeen the highest award oo america laga bixiyo ana buuggii ugu horreeya buuggan yahay bay waxay ii naamani gareeyeen viola davis iyo aniga buuggeyga buuggii qortay viola davis waa naagta actorska ugu caansan adduunka ama steve harvey school level baan ahayn buuggeyga iyaga anuu halkan joogilo soomaaliya weegeyn baad gareenayna aadag california ma aadin because waxaan rabaa buuggan isaga iswado inaa aniga wadin wuuna soconaya kalsoonida aad bugga ku dartay aday dushaada ku idisha waa tahay bal adoo maskaxda dib u celinaya maalintii aad go'aansanaysay buuggan dibna ugu celi maalintaan go'aansanayo actually buug kalean qoray dhaldhaldhaxalgal waxaan gaaray go'aan ah madax inaan jaran inaan isdar yeelin inaan dhar cusub aan gadan ilaa aan buug qoro kusna cadaana wuxuu ugu dhahay inaa buug qortid inaa airbos kugu dhaco inaa buug qortid oo adduunka laga gato iyo in airbos kugu dhacdo smith ma dhicayso ugu dhaha intaa indhaha ka fiiriyan waxaan ku dhahay mari awaal maskaxaada geli airbos inugu dhacdo inaa buuggii waa arkaysa adduunka waa ku arkaysaa marka maalinta waxaan go-aan ku gaaray inaan seexan 10,000 hours ba ayaan geliyey 10,000 oo saac 10,000 oo saacadood baan waxaan geliyey inaan qoro waxaan qoray buug la dhaho sun carry my blood wiilyaho dhiiggeyga qaato oo soomaalida meel walba ka fiirinaya very detail ah markaasaa buuggii baan diray naagtii gabadhii ii ahayd agentka baa waxay ugu dhahdo niyahow laba kuno beji qof gadanaa malahane majnuunnimo iga dhaafe maxay sheeg america waxma qorta markaasaa waxaan dhahay america waa u caraysnahay haddaan ka qorayaa laakiin qofna ma tusays haye buuggan waxay ugu qaatay inaan qoro 8 beri laakiin oo maalin walba 8 saac qoraa maalinta ayaan qoray marka saas proceska saas ahaa proceskaas ahaa waa tahay haddii maanta aad fursad u heshid ma laga yaaba buuggan inaad soomaali u turjunto ha buuggan truth in truth waxyaale waxaa ku jiro inkastoon america warqadan u qoraayo laakiin america waxaan barayaa soomaaliga huwaaya huwaaya ku jirta heesti ahayd hooye ma joogto hooye ma joogto iyada ii qaadayso waxaa ku jirto anuu ariri la joogo waxaa ku jirto aabbahay markuu dhimanayay anaa yaasiin ku tufay marka processka u dhimashada aa ku jirto inaan shahaada u qabanayo oo weliba aan fiirsanayo wiilka soomaaliga inuusan ooyin loogu talagelin ooyo aa ku jirto aabbahay markuu dhintay aan dhahayo aabbahay ma rabo waxa ugu dambeeyo arko wiilkiisa ooynaa inay tahay kus waxaa igu jiray nin baan ahay mogta wiilka soomaaliga waa qof isku kasoodabacsanayn ha laakiin ilinta waxay iga imaatay markaan hubiyey aabe inuu soo laabanayn baa ilinta iga imaanaysaa buugga oo dhahay aabe uu tegay ma dhihi doono wiilkayga soo ooynaya baan arkay